barnaamijka xirqaan ee lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka ayaa si habsami leh u soconaya tan iyo markii lagu bilaabay xirqaan dalkaaga ku dhiso muwaadin, waxaana muuqanaya guulo waaweyn oo laga gaadhay, iyadoo weli soconaya kaltankii lixaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Kuna aadanaad xirqaan dalkaaga ku dhiso ayaa laba hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ay isku mar ku wada kulmeen shaqada laga hayo madxafka qaranka. Labadan hay-adood ee halka mar soo wada galay shaqada qaranka ayaa kala ahaa guddiga dib-u-heshiisiinta qaranka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana isu kala qaybiyeen shaqada baaxadda leh ka soconaysa xarunta madxafka qaranka. Faarax Cabdi Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga dib-u-heshiisiinta qaranka iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo kala hadlay labadan hay-adood ee isku marka ku wada kulmay shaqada isxirqaan ayaa sheegay inay labada hay-adoodba diyaar u yihiin dhismaha dalka. Maanta waxay noo tahay maalintii wareegii lixaad tartanka loogu jiro isxirqaanna, waxaan ku rajo weynaa inaanu galo kaalinta koowaad, dee Alla ka dhigo insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa ciddii dhala soo qabaqaabisay hawsha tan, gaar ahaan weliba maamulaha arrintan gacanta ku haya Ismaaciil, annagoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Ilaahay waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inaanu guul ka gaadhno. Waxa laalay meel laalay meesha naloo diray qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay inaan wax ka qabanno. Guddiga dib-u-heshiisiinta qaranka oo anigu waan ka tirsanahay waa markii lixaad oo uu ka shaqeeyo isxilqaan. Isxilqaankaasoo horay meelahan aan ugu soo dhisnay iska wax u qabso anigoo xoog loo dhalinyaro ah baa iska wax u qabso wax kaga soo dhisay halkan. Maantana alxamdulilah ilaah baa mahadda iska leh, anoo oday weli xooglaan isxilqaan wax kaga dhisaya. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa ka soo gudbay lix wareeg oo hore oo lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka, iyagoo soo qabtay shaqooyin la taaban karo laguna dhisayo goobaha lafdhabarta u ah dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.